بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. waxaan marka horeeya salaamayaa madaxda dowladda, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha garsoorka iyo xiriiraaliyaha, wasiirada dowladda Puntland, xildhibaanada iyo marti sharafta kale oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed iyo wadaado iyo nooc walba leh iyo ururada bulshada dhammaantiin wayna salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka hore waxaan bogaadinayaa guddiga doorashooyinka ITEC oo qorshahan halkan quruxda badan leh. waxaan waagay anagu aan wax sameynay farsamadaanu may oolino naqshadahan iyo xararkan ranjiyeedkan waa ka yaryaraayeen, laakiin nuxurka aada u weynaa. aada iyo aad baan u bogaadinayaa, weliba khusuusan labadii dhalinyarada oo meeshaan ka hadlayo cabdirasaaq iyo ninka la yidhaahdo cabdullaahi. aadaynima wada aqaan, waxaan u maleynayaa nin oday oo weyn iyo waxaan aqaanaa guddoomiyaha, labadaa keliya hore inay ka aqaynay, inta kale waa isbaran doonaa. waxyaalaha kale oo aan inii sheegayo marka u horeysa intaanan inii sheegin waxaan bilaabaya inaan xoogaa aan ku farxay inaan caawa meeshaan ka arko Jerry Makin oo horey noola soo shaqeeyay guddigii doorashada oo Maxamed Xasan Bare madaxda ka ahaa, isagoo Interpeace wakiilka Interpeace-na wiilaan aabihiis isnaqaano weliba aad macruuf nahay, saaxiibna nahay buuna ka socdaa. waxaan rajaynayaa labada hay-adood ba inay gacan fiican siiyaan. taana idinka inii soo laaban, waxaan marka hore aada iyo aada ugu bogaadinaya odayaasha dhaqanka oo iyagu muddo soo shaqeeyey. waxyaalaha lagu dhaliilo oo iyaguna ay dhib ku qabaan waa dadka ay soo xulayaan oo ay khiyaar say rabaan ugu heli karin, qabaa'ilku pressure ku hayaano mararka qaarkood ay ka soo baxaan xildhibaano ama dad aan xildhibaano dowladda hoose iyo mid dowladda gobolka tan Puntland iyo tan dhexeba aan in badan oo ka mid ah dadka ay soo xulaan ayeen wadaniyadii iyo aqoontii looga baahnaa shaqooyinka loo idmaday ayeen buuxin, oo dhamaanka qabaa'iliga baa kaa keena. nidaamka axsaabta ayaa taa lagaga bixi karaa sida anagu aan higsanayno, laakiin dariiqooyinkii loo mari jiray in loo maro waayo. odayaasha qaarkood waxaan ka hubaa weliba qolada simada ah yaa naga kaxaysta, waxaan dhib baanba ku qabnaayo, waa kala saari kari weyno, ilaahow mar naga wareeji. marka nimanka ka baqaayay odayaasha inay xanaaqaan u cuudaanayo inta taas anaaba ka hayataa horta alla ogaa. midka isku dhajiyana waa arki doonaa, kaas waa ka fujin doonaa haddii alla wadano dheeraada ku qaba. waxaan idiin sheegayaa guddigan doorashada kii ka labaadoo ka horeeyay Cabdiraxmaan, isagaa eedda loo haysta Cabdiraxmaan diiniy hadduu caawa iska rogay anuu hadda isaga waxba ka daba tuuri maayo. isagoo iska rogay hadda caawa hadalkiisii markii hadalka laga siiyey. laakiin waxaan idiin sheegayaa raggiinaan dhalinyarada hadda jooga, annagu goolka oo yaalla boortiyeeriga in laga dhaliyo keliya ay taagan tahay ayaanu ka tagnay. wax dhimanaa ma jiro, wax walba iska saara ayaan ka tagnay. sababta aan u joojinayna macquul bay ahayd. 14 Juulaay dukumentigii waa la qaaday, caluula iyo baargaal iyo mareeda iyo kulli iyo qandalo waa yaalin, sanaadiiqda waa yaalin. laba magaalood baa injeentu ka dhacay, midna waxay Qardho, midna waxay ahayd meesha la yiraahdo Bursaalax. gaalkacyo maba ay gelin, sanaadiiqda waxay yaaleen cagaaran bay yaaleen. gaalkacyo ma gelin, rag diidan ay jireen laakiin ma ay gelin. meesha kuraasta sanduuqyada lagu jeexjeexayna waxay ahayd Bursaalax. raggii Bursaalax ka yimid hadda caawa joogaane arrintaas maxkamadeedu weli waa taagantahay, lama qaabin, haddeer bay iska ilaashay. Qardho waa loo dhammaa, inta badida odayaasha siyaasadda ku jiray, ciidan baa loo adeegsaday, dagaal baa ka dhacay, ciidankii amniga sugaayay baa riddi laga xiray, madaxdoodii baa la dilay. 370 kumaandoosana waxay fadhiyeen Carmo oo soo bermuudeeyeen, waxay ducayna gaar qarra soo galaan si aan u baajino black sheet ka dhaca. ayaan doorashada 14 Juulaay u joojinay. wallaahi inaana madaxweyne ku-xigeenka weydiin markaan dhawaa joojino oo meeliyada qaban inaana tashi lama geliyo taasoo kale. waxaa maalintaa ku sugnaa Garoowe Nicholas Kay SRCG ninkii ahaa, wuxuu soo qoray message Twitter uu soo qoray oo leeyahay it is a brave and wise decision. boqolkiiba boqol buu taageeray. tan Ingiriiska aqoon waxa weeye go'aan geesinimo leh oo caqli kara. waana diig soo kayaan geli lahayn haddii kale dadka maanta waxaas fidmadaas qaybta ka ahaa
oo dad yar ah oo fara ku tirisa oo xamar laga hagaayo oo maamulkii xamar ka jiro madaxweynihii markaa joogay oo diidanaa federationka diidanaa markii dambe hadda libti waxa uu ka qaatayo galmudug iyo si kastaba ha ku keenay iyo meesha la yiraahdo hirshabeelle oo markii u dhameeyay maad khatimkii xoogaa ka daba tuuray marka hadda waa ku mahadsan yahay inta uu ku daray laakiin waagaa ninka hortaagnaa maaliyadda ku bixinayay oo khilaafka waday halkaas ka socotay marka runta inay sheego dadkii waagaas wakiilada waxa ama joogin carada waa joogan wali laakiin hadda waxaan u maleeyaa wakiilo cusub hadda la helay maanta waxaan maqlaayay in oday oo waliba loo diray in Soomaaliya National Reconciliation-kii oo sameeyo Soomaaliya hada wuxuu yiri Puntland goorna waa burburaysa Puntland goorna waa tagaasano inta culaad way iska jirta ama burcad wadaad ha ahaadeen ama ahaadeen man iyaguna wadaad sheeganaya laakiin aan wadaad ahayn ama ahaadeen xukuumad meel gaar oo meel ka jirta waxaas oo dhan way iska jireen laakiin wax u burburaya maanta waa gahayrtay taariikh horena waa leedahay waana sii gahayray Soomaaliya hagaagaysa imtixaanka waxa saaran maanta qoladiina dhalinyarada ah sida feer u noqon lahayd meelaha qaarkood Soomaaliya kamid waa ogtiin waxa la isku haysto waa guddiga doorashada composition-kiisa waa la isku haystaa cadaaladiisa waa la kala shakisan yahay idinka haddii hadda lama yaqaano wali imtixaan badan ma inaan soo marin haddeerba haddii shakiinu ku bilaabmo haddii Allah inoo naxariisto waxaa la idinka doonayaa taariikhda magaxuna ku gelinana cadaalad baa la idinka rabaa nooc kasta mara anoo markaa gacan baan siinayna anigu mar kasta waan u taagnahay wixii fiican inaan taageero qaasim baa wuxuu yiri waagi hore wuxuu dhaliilaa qaasim nin loo rajul gabayaha caan ah reer burcaha baa wuxuu dhaliilaa dawladii 60kii dhalatay oo aadan cabdullaahi cabdirashiid iyo misna cabdirisaaq ay barnaamij ka noqdeen Soomaaliya ninka socdaa soo gali waay markii cabdirashiid la doortay markii labaad madaxweynaha laga dhigay maxay ibrahim cigaal Allahu naxariis dadkaas waa wada dhintay Allahu wada naxariis aw soo galay buu gabay tiriyo wuxuu yiri noolaatay jidadiiladii naxashka saarayd marka anu hadda waxaan leeyahay noolaatay jidadiiladii naxashka saarada 14 Juulaay aan joojiyay ay dowladda laakiin justified bay ahayd laakiin imtixaanku idinku ku wareegay maxaa xasan barre waa jooga anu waa jooga hadda caawiye ma inaan yeerin aniga waxa ay yeeray madaxweynaha xafiiskiisa iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo liiskana kuma aan jirin waxaad iga cararaysaan garan maayo anu aqalka sara ka socdaa anaa wakiilina ka ah qaarkood baa cudurada iga qaba waa ogahay cuduradaas ama way ku dhiman doontaan ama waa ka bixi doontaan labadaas mid noqon ya laakiin anu waan joogaa waana joogaya halkana waxaan u joogaa inaan wixii qaldan wax ka saxo xaggaana waxaan u joogaa wixii federationka ah inaan sida sax ah aan maxay u sameeyo waad ogtihiin halkan 2 week baan waxaan ku haynay 5 sharci oo walaal shacabka laga soo gudbiyay aqalka sare marka loo soo gudbiyay ay yimaadeen maamulada xubnaha ka dowladda dhexe halkan shuruucda aan dib ugu saxnay aniguna aan qayb ka ah wax tar baan u joognaa wax yeelo ma joogno laakiin qofkii xumisagu isaga ay yaqaan anigu dadka ma xumaynayo mana xumayn doono hadii ilaahay intaas waa weeye intii aan oran lahaa xaqiiqda kama leexdo waan sheegaya qofna ma jeedo qof aan nabcay ma jiro laakiin qof wuxuu yahay aan qaana waa jira laakiin qof aan nabcay ma jiro waxaan marka talaan bixinayaa marka waagi ana waan joognay waagaas wuxuu maalin walba iska ahaa waaga yaanta hadda waxa uu electronic bay noqdeen waxaad sheegaysaa meel waxa ku qorayna internet kan galeyna website baan sameyn dadka aad la hadlaysaan waxa ma akhriyaan oo ma leh meeli waxaan isleeyahay jaraa'id kama soo baxo dhulkan af Soomaali ku qoran waxa ka soo baxal journal ka bari khaliif maxamed bare baale ilaa maalintii Puntland loo soo qaxay magaca Puntland ma ahayn wixii event ka dhacay maalin walba waa qoraa aniga hadda jimco walba waa la keenay hadda waa qaata waan akhriyaa journalkaas ku qora waxaad qoraysaan oo dhan isaga ku qora anu hadda journal kale oo la aqoon garan maayo meel walba la geeyay taas baan leeyahay tan labaad waxa weeye degmooyinka hadda uu ka hadlayo dhamaan cad degmooyinkan dawladii hore xeer bay lahaayeen dawladii isticmaalkii baa laga soo gaaray laba degmoba kala barkooda ayaa u ahaa degmooyinkaas xigmad bay ku dhisnaayeen berigaas isticmaalkii laga soo gaaray dawladii 60kii baa aqbashay tii maxamed siyaad baa aqbashay saasi ahaan tii maxaa aqbashay waa ka leexatay tii maxamed siyaad waxaanay ku salaysnayd munishiibiyadu meesha cashuurta ka qaadanayso biliisku meesha ka hawlgeli karaan kala barka maxkamadda la geynayo bay ku salaysnayd qabiil ma ahay laakiin dadku isaga awalba qabiil u kala deganaa dhulku waa ahay hadda waxa weeye degmooyinkii u dhameeyay oo la sameeyay maxamed siyaad waayad u dhameeyay saa laguma qaybin waxaa lagu qaybiyay degmo walba inkastoo doorasho jirin oo lagu qaybsanayna kuraas iyo magaciisi
laakiin innaga kunaastan hadda qaybsan doona baagaro horena waa leenahay kunaasta loo qaybsan jiray si aan khilaaf u imaan degmadii la sameeyo ama ha lagu tala xumaado ama sax ahaatee degmaday ka go'day bay dhulka iyo kuraastaba la wadaagtaa taas maa la isku khilaafay arrintaas yayna ka qaldamay degmo walba degmaday ka go'day bay la wadaagtaa kuraasta marka intaasuna waa khibrada aynu siinayo waa inay bogaadinayaa waana inay hambalyaynayaa waa in la shaqaynayaa haddaa iyo bahata aniga xisbi waa leeyahay qoladii maaqa shuuqa ka tegaan u maleeya waagii waxa weeye anigu waxaan baabiinay doorashadaan joojinay xisaabta maanan baabiin idinku laakiin waa tiraahday waa baabiinay xisaabta soo ma saasaa tiraahday yaa iga jawaaba waa baabiiseen maxaa ku salayseen ya okay haddaan keenaya warada inii soo qoraya qolada horena waa haysa aniga hadda mar rabo inaan madaxweynaha ka noqdo moogta laakiin talada dalkan ku jiraa weli anigu hadda waxay ugu baaqacdaan madaxweynihii hore anigu senator ninka wakiilina ka abaanay waxa weeye taytalkayga runta maanta saa nimankaas xamar ka heesaya oo xisaabta samaysta baan ku darsamaya mid baan dushayna kaga keenaya oo dadka oo dhan tuulo baa cid ka samaysanaya halakana rag kale aan u dhiibaya hadhow iyagu madaxweyne raba ninka anu hadda anu halka madaxweyne kama rabay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hadalkaa iyo sida ay maanta qaala salaamatu wasalaamu calaykum